gudoomiyaha degmada Bardale Maxamed Isaagar Cabse ayaa saaka waxa uu soo kormeeray eelboorka degmada Bardale ee gobolka Bay oo shaqadiisu meel wanaagsan ay marayso isla markaana ay ku jirtay qabaqaf looga talagalay in ay guud ahaan bay binayso eelboorka iyada oo muddooyinkii la soo dhaafay eelboorka degmada Bardale ee gobolka Bay ay ka socdeen sidii guud ahaan loo bilaarin lahaa eelboorka highway-ga meesha uu ku yaalana looga bedeli lahaa isla markaana looga dhigi lahaa eelboorka degmada Bardale eelboorka labaad ee Koonfur Galbeed ugu weyn eelboorka ayaa idadeela fiican ay muuqata markii aad eegto guud ahaanba bilaarinta xeerku uu iminka marayo gudoomiye maxamed isaagar cabse oo hindhinneen ku sameeyay habsami u socod ka howlaha shaqo ee ka socda eelboorka degmada Bardale ayaa waxa uu ugu warbixiyay TV-ga caalamiga Star TV eelboorka degmada Bardale halka shaqadiisa ay marayso waa kan maxamed isaagar cabse oo ka warbixinaya xaaladda shaqo ee eelboorka degmada Bardale oo uu ka degmahay ka maamulaa oo shacab kaalmeysadaan oo ku soo gaani degmada Bardale araga ay taan goolis meel dadka maraha ay taan ee qiibti hor ma taan wadaama indhi highway yaraay bal boosan yahay oo kuwalna aan meelaha soo tumo ku in 20 kuwal highway ee ila to ku sii dhex boqol meter kuwalna lama ku kuwalna ee insha Allah ta'ala li talna shay bisida oo ka maamulaan wali go'aan ka deernay wal kasta oo uno bilaaw korna meelni oo uu dhamaastiran hadii kulli meel fail jeen ee magaalada wala xormara ku dareer araga haysta wali bilicni magaalada naga hayna biladka dhismeeska muddo hore qasku qaab doornaytay baraaki walaasan badanaytay ilaa lambo iyo lixin baraako oo degmada ka taali oo fiyaal ka taali dudumini waatay tasaro ugaal in bedeli GDT-di oo asin qaab dakhdan hayti burburini guriyaalka sida shaqo dakhda hay laamiga email GDT-ga goonaayo saasato eelboorka aad meel maraysin baraga haytan insha Allah ta'ala Bardale abniye iyo horumarshe iyo iskabaal wadna wali fadaan in ku dhin roob oo bilaawna laakiin bedel la feeli jiro insha Allah wali ka baaqana ka sinna ku fudud bay khaasatan wasaaradda gaadiidka iyo gurista hawada ku fudud bay in muddo Bardale qoys bilaaw ku feeli wal noro qoy muddo inta sheegni ma ku heeraan wadna laakiin ka dawladda wali fadaan walaa qalabki iyo qaabki oo uu marday eelboorka uu ku wala fadhi oo ku wala eelboorka wali andi kama ay Koonfur Galbeed eelboorka la maadaaya oo ay ogsaatay in nagaday bulshada ku kuna tagayni marka dib loo fadhay insha Allah ta'ala in la kasto garab ku jeesid kor garab ku jeesid aan uun ka maamulay shacab kaalmeysan iska talani jaalid Koonfur Galbeed ku jeed ee khaasatan Koonfur Galbeed khaasatan degmada Bardale ku jeedan walaa ka baaqanay iyo di walaay tabarti oo ku wadan eelboor adduun eelboor iyo dikadu meel dikadan lahayn eelboor marka maadaama degmada ku jeedan dikadeen eelboorka ta ka maamulay shacab oo kaalmeysan inta shaqni walla fadhay in iyo aan garab shoo ku jeesan dalin shay dhiside mukayfadaas iyo dibadda rugooka ay lan kasta meel isoo ku jeedi lahayn hoose marka ka xisaabtamaan iyo dalku iyo leeyin inna shacabka adeegyaal shacabkeena walun rugnoon bariyaal degdaas marka walla fadhay lan kasta oo Koonfur Galbeed ku jeeda deegaanka soo ku jeed un garab kasi dawladda Koonfur Galbeed Soomaali hadii kulli farto shiriidii foolma dhigaasa madaxweynaha dowlad goboleedka dadaal id weena suubiyahay marka wali fadhay shimbir baan laagmo buuba in garab la siiyo in garab suruma dalkaana dhisan dib u xoreen iyo horumar baa isku wadna marka insha Allah ta'ala aragay tan reer Bardale la tuu miili holi ku dararta ma ku hiraana wadaana la ilaahay walaa uu ku dhamaayna in garab la siiyo baan in kaalmo la dhiir fa hayda san falkan marka baaqan khaasatan hang day atirka alboorada iyo yoon in gurmad iyo fiiriyan wala oo shacabka wali hanu raayna walha billaawada dhimaastiraan oo wala billaawna in dhimaastiro fadaan marka meel binaacle wal billaawada guud ahaan ba eelboorka degmada Bardale ee gobolka Bay ayaa wax badan laga bedelay ayada oo eelboorku uu yahay mid aad u bilaaran isla markaana u baahan dayactir oo kaliya isla markaana shacabka iyo maamulka oo iskaashanayaan ay wax badan ka qabteen habsami u socod ka howlaha shaqo oo lagu dardargelinayo horumarinta eelboorka degmada Bardale ee gobolka Bay Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV degmada Bardale gobolka Bay.